داود يا الولي وحين كوكو تشرنا مناسبة لوكو فولدين ارديدي كيقل بدلن سي دفعادي تبنات اي شام عاد بدر وحبر بركيكا تاغن اقوي هند وحكبر تي شام عاد بدر بدرين كاكو سي مانتا بسم الله الرحمن الرحيم ديدريكي وعاد بوسر هيا مدام او عن مانتا كاكل تشبي شام عاد المستر ديفيكا iyadoo aan horeba deem jaamacada ka badan uga soo qalin jabiyay tan oo maanta iga duuleed kuwii hore oo aan ilmeyron dhalay oo number 4 kii ardayda kamid ahaa aan class ahayn taasan u maleynayaan intan jiray inaan maqal laba qof oo dhalay class ah maanta koorto taan aan u sameeyay inay dadka ugu deedaan waalidiinta oo wadkooda say ugu sii deedaan ay role model noqdaan waanay dhacday waa waxa maanta hortiina ka muuqda marka maanta waa farxad aad ugu sareysay sayda muddo badan baad wax soo baranaysaa adiga inaan taado markaas glass fariistan waxaad dareemaysaa wallahi anigu ku faraxsanahay aad iyo aad iyo iyaduba way ku faraxsanahay dee laba qof oo guriga joogo waxna wada baranayo glassina isku glass rawaan oo carruurta kale ma kasi xignaa baan anigu glass mid ka bay noqotay yaa waxbarashada ma sii wadasan maleyn ma horta kale anigu halkaas ku joojinayo iyadu war laga yaaba laakiin anigu waxbarashada ma filayo halkaa inaan sii dhaafinayo maxaad bulshada kale ku daawanaysaa aad fariinta u maranaysaa waxaan u marinayaa inaan waxbarashada ay waxa la leeyahay muxuu ahaa almutakabbir walmustaxi laa yatacallaman abada inaad waxbarashada laga xishoon waqtina aanay lahayn daana aanay ku xidhnayn ay suurtagal tahay inaad jaamacad geli karto kana qalinjabin karto isla markaana adigoo xishoon ubadkaaga aad la fadhiisan karto ciyaar yarro dee aad wow noqon karti aad ugu iskala smoon kartaan marka waxaan leeyahay qof kasta aqoontiisa si ubadkiisuna markay ogaadaan aabbahayo dee ka qalin jabinaya ama ugu maanta ka qalin jabinaya adoo adigu suuqa iska joogay dee dareenka qofku isbedelay ardayga uu isbedelay marka waxaan leeyahay dadka waaweyn anaga hay ugu dayday dhalinyarta iyaguna ka mashquula waxbarashada iyaga maxaad farin ugu wallaahi waxaan filayaa inay tahay waxbarashadu qofka saadka qure uu haysto noloshiisa ee la nool lacagtu way dhammaataa wax kastaa way dhammaataa waana wax ku waajib qofku ugu yaraan in horta at least inuu caqligiisa iyo attitude-kiisa si isu bedelo inuu wax barto ma aha inaad keliya inaad ku shaqaysato keliya inay ma aha waxbarashadu laakiin caqligaaga isbedelaya wax soo saarkaaga isbedelaya tarbiyadda dadka tarbiyadaysa waxbedelaya dadka xushagiisa isbedelaya marka dee anugu saasan qabo wasalaamu calaykum aad baan kugu hambalyayna anuguna hambalyo